أنا سيد كفديا وحدا إلهي وربي ورحمن وأذا وين واحد قف إحري الله يسهل الحمد لله إلهي سو وحدي أنا هرددك كعي وعلقاب وسعده أنا باش دونت أنا سعدي وحان لك كل مي أسلوب وعيالك قربيس الحمد لله كو أسلوب أنت أنا يخبرن أنا والويق وتقب وحان أنا وحلي ريده إلهي كبرياي إلهي يرمي إياد أهدن إنا إيو الدين أنا ديار أهدا إيوادا الحمد لله الشكر الله وإنا بدين لح بلودان ولسوا لح بلودان الحمد لله وو أويس علي حسين ولوغران أوجي هاي أويس بافو واتفصالها نول لننتا نولشو دا أي سو هقاقي سو كدب مدسنا دا أو استعمالي يي وحيابها ماان كدوريا أويس وحان ليا لني شاكا دير ودنعي بدن تابانيسا أويس علي حسين بافو لبي صدن سنجير دوانكو أقل قلي مقدشو waxa uu ahaa mid in muddo ah la daala dhacayay daruufo nololeed oo isbirsaday isaga oo yaraantiisii waayay hooyadii dhashay iyo aabihiis oo ifka ka tagay taasii oo u horseeday in ay gabi dhacleyso noloshiisa aan aws marka laga hadlaayo isbeddelka noloshaada runtii dad badan waxay ku faraxsan yihiin in aad macnaha isha isbeddel weyn aad ka sameeyso nolosha aan ma jiraan dad kula soo xiriiray oo ka falceliyay isbeddelkaaga aan ku yimid dhinaca nolosha ما شاء الله dad badan aan jiro oo hadda aniga maanta oo walaal Soomaaliyeed leh ah oo ku nool Mareykanka iyo Yurub iyo ya Ingiriiska dad ku nool alxamdulillaah shukrulaa nolosha maanta aniga aan saan ahay nolosha hore aan ka soo baxay way ku faraxsan yihiin alxamdulillaah shukrulaa mar walba ay soo wacan way soo hambalyeeyaan habsi uu ku jiray muddo 6 bil ah ayaa wax badan ka bedelay noloshiisa hadda aways waa nin xaasla ah kaliya u baahan garab qabasho ku aadan shaqo abuur loo sameeyo eego waa aways ali xuseen usmaan abiikir anay maanta daarunta aan ku sheego waxa ahay 32 jir horta xaafadan maanta daarunta ku sheeg waaya anigu ku noolahay hadda isku mid ma alxamdulillaah shukrulaa ilaah ma hadda iska leh waalidkayga walaalayga balwado dhan waa liga cali walaak alxamdulillaah shukrulaa maanta waa u jeedin sida aniga aan ahay ee nolosha aan ku shugnaa shal sida ahay iimaantida isku mid ma naqa karto nolosheedu waxa wax badan ka bedelay balwada isticmaala nolol fool xumaa ku jiray hadda waa kana wajigi ya ka sarmay madax waa ka darqanahay meela aniga aan ka fiyo ama laakaad alxamdulillaah shukrulaa nin xaasla naqday oo nasta alxamdulillaah shukrulaa gurigeega aan hadda jooga waa ka saaba iska dhaqanaa wax iga maqan male xasuusiyeed horta aan balwada markaan isticmaalay aniga waxyaalo qaldan aan ku soo galay kuma dhahay laakiin waxaan ahay ninka baraa bulshada ku soo galay in calaaba ku yaal aadi aad haddana macnaa waxyaalihii hore oo xasuusiyadii aniga maskaxdeeda ku jiri hadda kuma jirto maskaxdeeda hadda nadiif waa sidee shal ahayd isee maanta tahay laba kala taa horta maanta hadaarun ku sheego nolosha balwada maanta ani cid ii imaaday oo i dhahday ma la warneyo abeeso koolleysa wacabeysani oo jismahaaga fiirisidoo naqday cid ii dhahday ma la habeen habeemaha ka mid ah anoo siidka fadhiyo oo baashii sidaa wacaba wacaba wacabaay anaa micnaa damiirkayga oo isii inaa is fiiriyo oo jismigayga aan fiiriyo alxamdulillaah shukrulaa jismigayga markaan fiiriyey inaan isku qalmin markaan arkay aniga ilaahay bariyey ilaahay waxaan ka toogay qof ixiro inuu ilaahay iisaalo islaabeenka anoo siidka fadhiya waxaa dhahay ilaahay oo rabbi oo raxmaan oo adaa weyn oo waaxid qof ixiro allo iisaalo alxamdulillaah ilaahay soo waxdii anoo hurdada ka kacay oo ceelgaab u socdo inaa baashi doonta aan u socday waxaan la kulmay asluub oo ciyaalka gurbiyeeso alxamdulillaah kuwa asluub inteen aniga i qabannin anaa walweeg oo ugu tagab waxaan dhahay oo xalay riida ilaahay ka bariyay ilaahay wuu yurmeeyaa haddan inaa i wadiin anaa diyaar ahaada iwada alxamdulillaah shukrulaah weena wadeen lix bilood aan nolosha waayay lixda bilood alxamdulillaah waa ku toosay alxamdulillaah saana ku naqday wax iga maqan hadii ilaah abuura male ilaahay habeen walba waxaa ka baryaa inaan bilwad damba oo ilaahay igu celiyo waayo xabsiga nolosha aan ku jiro walaada waxaa leeyahay ciidamada asluubta khayr allah siyaalay nolosheeda maanta wax saan u soo bedelay ilaahay ka sakow waa ciidamada asluubta كل آدي آدو ما سينهين قير إله وذا سينا ما انتا دين أسلوب أهالين نرشيد إنسا أهان اسم أملي لهم بنت علي بافو وولاشا أويس إسيد دو أولا سعطا حالة ديسا وعاي هيسا تالوي توبان حرورة وحانا لكل نيحل أي وجهي سو حالة آدقو أولا حريتا إن لوم ديي كغوريستا غوريغا أي دقان تهي
waxay nooga xogurantay xaalka walaalkeed kaasi oo xilligan u baahan in loo sameeyo shaqo abuur sida inuu helo mooto bajaaj uu ku shaqeysto ama goob ganacsi oo nolosha qoyskiisa uu ka mareeyo marka hore waxa waa waxa keentay hooyo la'aanta aabilaanta aqoonumo ku soo kor abaa soo yis aabis waa dhinteen laba farqi is dirta hadda maanta bulshada dhaxmaraayo nin fiican waa oo wanaagsan oo reerkiisa dhaqaale laakiin hadda wuxuu ahay nin durka iska seexanay oo waalid qabin dad badaleena sa laakiin hadda maasha Allah tabaarak wallaah walaalkaygu fiican yahay reerkiisana uu dhaqanooya ilaahay waa soo hanuuniyo shanti salaad waa dukunooya maasha Allah tabaarak wallaah wax dhib ah ma qaba walaalkay alxamdulillaah inta soo caabsan qaar Allah siiyo weesa dama shaqeeyo macluumaadkiisa cariiri waa mar anaa u tuura mar baa xameesha u tuura adduun waxaan ku asan lahaa Soomaalida bulshada in walaalkii hasho bajaad loo gado oo ku shaqeysto oo ku biishto nolosha adduunyada waa mid isbedel badan Awees Cali Baafo waxa tusaale uu u noqonayaa kumanaanka dhalinyarada ah ee maalin uu la jaalka ahaa kuwaasi oo Ilaahay uga bariyay inuu ka soo saaro xaaladda adag ee balwadu u horseeday shukrullaa saaxiibaday aniga maanta inaan u tago horta baashaas iska dhaafa ma dhigi karo aniga buu soo maray nin baashaas awaan iska dhaaf kuma dhaafay alxamdulillaah habeen walba waqti walba aniga salaada dugto ilaahay waa u bariyaa ilaahay waxa ugu bariyaa maanta adoonka ani iso adeejii inta aygan soo adeejiyo oo noloshaas ilaahay oo ka bixiyo adiga hadda ma shaqeysaa aniga hadda ma shaqeeyo zakariya axmed muuse tv ga shabelle مقدشو معمل موقتين دما لعقا هدي بدل لقاقا صوت ديريو إلا كويلي كرتين أذيقا إيدا بابيقو تشوغا قريقا يقوب تعالى شوغو هدما معمل بوغو حروما ها صمتين أما دهب شيل سيادو هشو سمكاركا صمتين أو أي كلا صوت 1.5 GB داتا يكون تندقيقوكو هذا